لكن قاري صار بوفينا يا ودود أي قاعدتي استجيب حبس لجو توري مركا دود مساس مشرع بع ما دحويني ما أنت عطي كسر وحص مشرع بع وحاسو ده كسيال ورنا وطن حاجة جية ما قاعد نصد نصد ورنا سيادة كل ورنا يا زال ورنا ده تعرف تزال ورنا وحص ما دود نما ما فقش تي أنا كم راد لعني وأنا ندبتي أي هذا مدحنا نور على بات هل كني وغرقد بن إبراهيم تامبير جيلي بلوغي بشا ربادان اي اهيد مركي بوليس كسو مالي لان اي ابراهين اي كسو قبتين اساقية قاديد كيسي او صداقات لان حكومي لغن وريقي قاديد كيسي وحاو ابراهين مسولو كاها ساقال عرورة ايوهو يدي او انهيسان انفاعيقي لعون ايي ايو وحا يكعي دي لهايين با وحا اي إلنا حريس لي وقعو السنيان مدحوينها ايو قدي دا كورونو فيرس inay dib u weegan qoysaskii ragooda u xogsanayay laga xidhay masuuliyadda beeleedna ay qaataan maadaama aanay ubadku u dulqaadan karin gaajada danays inta la isku maqan yahay awlaadi waxaanu kaga hadna amaan ku hayno biil iyo biyo iyo caana midna toona looma hayo in ay dawladdu xaaladda caawimo degdeg ah nooga soo bixiyaan iyadoo sagaalka ubada ilmaha yar ee daaymada ee caana mooyey aan cunto aqooni ay noogu yartahay haddaba madaxweynaha sharafta leh inuu hoos noo soo eego uu xaaladda degdegana soo wajahday naga caawiyo ayaanu ka alsanayna weed wax ka socoysa oo maatada iyo dadkaad si fiican u eegto oo dadkaasaad ugu talin lahaydeen dee idinka abood ka xidhee dee saad ugu talin lahaydeenidinka idin taalla idinka idin tal waayeelka iyo caruurta cid alla cid haystaa jiroo ninka haystay ood ka xidheen saad ugu talla idinka idin jirtaa haddaad ugu talagashay inaad ku wada dhintaan haddaad idinka waa talagalay haddaad in naxariis ku saagtaa idinka idin jirtaa adinka tala idin jirtaa tala idinka idin jirtaa waa awlaadiinni awlaadihiinay la mid tahay idinka ka wada mas-uula kuwan iyo kuwan ba idinka wada dhalay idinkay calankay hoos harsanayaan qaarada inay raaxaystaan qaar inay yoolyoolaan ayaamaha faraxa ahee ayaamal khayrka ahee ummaddu maxay faraxsan tahay ciyadeyse ee inay ku dhex gaajoodaan maaha inay ku dhex murugoodaan maaha bal anugu waxaan dadba hadallo badan sii odhan kara maayo maba hadli kare oo hadal kale badan ma sii odhan karaye bal haddad madaxweynaha iyo arrimahaas cidday qusaysaan hoos loo eego qaabtiisu wuu maray adeerka waxaan ka codsanayaa in lay soo daayo anigu ii biiliya faamiligu biiliya cid walba uu biiliya madaxweyne waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa waa yoomul ayaamul farax weeyaan caruurta uu adeerkay dhalay sagaalka caruura ee dhibaataysan ee dhibta la soo wajahday in aad hoos noo eegtid in aad hoos noo eegtid waa maalinkii keliya tan dembi kalna hadaan nahay faamiliga annagood muwaadiniin oo aan ka galay qaranka.